wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Italian Sir William mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Saladin iyo xubnaha aqoonyahan ayaa waxa wala shaqo ku tagay gobolka Hawd gaar ahaan deegaanka ina cun ayo ka hirgelinayaan dhisme aad u ballaaran oo ah boarding lagu arbin doono daayad aad u fara badan wareen madashi dhagaxdhigaas ayaa waxa hadal kala duwan oo mahadnaq iyo dardaaran isugu jira ka jeediyay Sultan Hussein iyo Sultan Umar Sultan Maxamed Sultan Farah oo tilmaamay in wasiirka aad ugu mahadnaqayaan isla markaasina uu dhismahan noqon doono mid ay ka faa'iideystaan dadka ku dhaqan deegaankaas iyo deegaanada kale ee u dhow-dhow wasiirka wasaaradda waxbarashada oo de waqtigiisii qaaliga ahaana u soo huray in inta soo maro safar dheerada muhiimadda ay leedahay in arkay in ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in uu noqdo mustaqbalka iskuulka ummadda dee hogaamiyeyaasha ka subxaan sida horeba loo sheegay waa camuud iyo sheekh iyo dayaxo dadka dee inooga soo baxay waxa ahaan dad jiinis aho ee dadka intaa ilaa lixdankii ilaa imaka hogaaminta dalka wada ayaa boodhanada ka soo baxay waxaynu rajaynaynaa kuwana inay ku biiraan annagu berigii hore waanu ka dhacsanayn xagga waxbarashada laakiin imika aad moodaa inaanu la soo bilaabayno insha allah tartanka imiku maanu gelaynaa maratoonka iyo orodka imiku maanu ka qayb gelaynaa aad iyo aad baan wasiirkana ugu mahadnaqaya iyo wasaaradda waxbarashada iyo qaybahan la socda xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliland ee u dhalatay deegaankaasi ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo dalada alhuda ayayna ka waramay ameedda ballaaran ee dugsigani uu yeelan doono meyerka bille gobolle cabdi imaan jaamac oo isaguna fulinaya dhismaha saldhig bliis iyo sidoo kale ceelbiyood ay si rasmi u wada dhagax dhigeen wasiirka iyo meyerku ayaa isna waxa uu tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin deegaan ahaan in loo dhiso dhismaha dugsigan ballaaran iyaguna ay ku dadaali doonaan inay ka qayb qaataan qaybaha kale gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliin sare cabdillaahi ibraahim habana ayaa waxa uu iftiimiyey ahmiyadda ballaaran ee dugsigan uu yeelan doono waxaanu u mahadnaqay sheekh abiib cabdalla xuseen oo ahaa sheekhii lahaa fikirka dhismahan ballaaran muddo badan ayaan arrinkani ka warwaraynay wasaarad ahaan anigu warwaraynay wax kale maahayne ardaydu markay saddexaad gaadho amba afraad gaadho amba abaar baa dhacaysa amba reerkii baa guuraya amba dan yar baa jirto caruurtii markaa amba dadkii aqoontaba dee u kordhin lahaa iyo macalinkii iyo ardaygiiba isgaadhayaba markaa wax dhuxusha dib ugu noqdo shitaa iyo wax magaalooyinka soo galuun bay noqdaan halka caruurtii iskuullada daabeedaha inooga dhisan suldaan wax ka soo baxo oo sideed gaadha ma jiro goobtan aynu maanta joogna aad iyo aad bay ugu baahnay suldaan warwarkii annaga naga go'ayaa insha allah waxaynu u abuuri doonaa markuu dhammaystirmana barnaamij aynu taqdiida oo aynu dhigno oo mustaqbalka ciddii naga dambaysaana ku camal fasho ayaanu dhigaynaa oo sida dhaqaalihiisa loo helayo dhaqaalihiisuna gudaha iyo dibaddaba waa laska kaashanayaa xukuumadda wasaaraddii ka wakiila dadweynaha ilaahay inooga dhiga kii lagu anfaco lagu intifaaco ubadkeenna wax ku bartaan ku bartaan akhlaaqiyaadka diinta qiyamka iyo aqoonta sare ee mujtamaca caalamku gaarayba ay ku bartaan ilaahayna intii ka soo shaqaysay ka jasaay siiyo innagana anfaca ilaahay ha inoogu nageeyo